digaha loogu xirayo ii sheega bal sababta dadka horgalada ah digaha loogu xirayo general abdimadoobana ilaa ay hadii xil loogu magacaabi way anuu waxaan u arkaa hayde jeeli beerka jeeli ciao ciao soo dhawaada kulanti waxaan wanaagsan saaxiibayaal meel ka saada faha duyada naga daawanaysan soo dhawaada madaxweyne abdulqaadir axmed oo cali ayaa dhawaan saraakiil ku xigeen amaan duulaha ciidamada dawladda khaatuba ku dhawaaqay laakiin war jiraaba cakaaru imaanaya nin la dhaho deeq geesood oo ku xigay ninkii nuux baas jamacaane oo dabcan horgal lahaa oo markii dagaaladu ay dhammaan rabayeenba soo xarooday oo tolkii soo raacay ayaa laga dhigay taliyaha guud ee ciidamada SSC khaatumo taasina waa khalad shacabka reer SSC waxa ay doonayeen horgaladan lagu taxayo xidigaha faraha badan ee laleeyahay waa dagaalanteen inaan dabcan hadda xidiga lagu xirin sababtu waxay tahay way dagaalameen waa waajibkooda way guteen laakiin waxaa xaqa leh jeneraal cabdi madoobe ilaahay cimri iyo caafimaad iyo cibaado subana siiye cabdi madoobe wuxuu ahaa ninkii keliya naf iyo maal iyo dhiig ba furay assalaamu calaykum walaal jeneraalka hadda la magacaabay ee taliyaha guud ee ciidamada SSC khaatumo laga dhigay iyo jeneraalkii caan dhalay ahaa ee cabdimadoobe shacabka harti iyo dhulbahantiya soomaali weynba jeclaadeen bal yaa xaqule ma cabdimadooba xaqule ma ninkan deeq geesood oo ku xigay horgal ahaa una shaqaynayay maamulka argagixisada somalilan bal adigu keebaad siin lahay labadaa nin su-aashaadi weydiisay horta waa su-aal khaldan inaad isbarbar dhigtaba maaha deeq iyo cabdimadoobe hayigu soco deeq waa ninkii shan iyo tobankii sano ee la xasuuqaya shacabka sool dhiiggooda tuubadu ay ugu jirtay deeq qoosood waa ninkii shan iyo tobankii sano ee la leynayay ee la xidhayay ee xabsiga lagu lahaa ee lagu gaboodfurayay ninkii qaybta ka ahaa weeye shacabka sool saraag iyo cayn cabdimadoobana waa ninkii dhiiggooda iyo dhacaankooda badbaadinayay horta saasayan isku meel ku joogin haye soomaalida iskeedaba waxay taqaanaa qofka dhibaateeya qofka dila qofka maaragtay musuqmaasuqa ayay jeclaataaba daacaddaba cidi lama rabo haddii daacad la rabo iyo geesi cabdimadoobaa la dooran lahaa waxaad u muuqataa dowladda hadda jirta ee uu ka yahay hogaamiyaha axmed oo cali firdhiye waxaad moodaa iyada laftarkeedu inay horgal tahay saa waxay dooratayba waa horgalleh ninkeebaan horgal ahay inay magacowday waxaan aaminsanahay laftarkeedu inay horgal ka samaysan tahay taas wey waxaa jira boqol sarkaal oo dhiig ee dhacaanka shubay meeshay doonanaa ka yimaadeen maxaa kalifay inay horgalladii soocato haddayna iyadu horgal ahayn muxuu dhimay waa nin dalkiisa iyo dadkiisa usoo dhintay kuwii hooyadii aabihii dhaleen baa ku dhintay kuwa usoo dhaawacmay oo dhakhtarada yaalla muxuu garabsaday oo lagu colaadinaya cabdimadoobe wallaahi baan ku dhaartay baaqaygu hadduu gaadho waxaan jeclaan lahaa dhammaan jiidaha inay ka soo wada baxaan ciidamadiisu ninkii ku ladnaa luufluufee bal tan iyo lixdankaa la xaamaday buu yidhi bal waxa la muto isaaq waxaa lagu seexiyaa hayay cabdimadoobe bal waxa ay mutaan ha arkeena walaal arintan ma waxaad isleedahay waxaa ka dambeeya garaadada mise cabdiqaadir axmed ow cali ayaan ogoleyn in cabdimadoobe sarkaalka ugu sarreeya SSC khaatumo laga dhigo maya waxaa ku fadhiya ina garaad soofe iyo madaxweyne ku-xigeenka firdhiyana waa ninka jaranjarada looga dhigtay firdhiya hadduu caqli leeyahay qofkii ah wax awuu garanayaay hadduusan ku fadhiin uu doorto dalka isaga ugu sarreeya qofna jawaab ma dallici kartee ina garaad soofi cabdimadoobe ma garan karo wuxuu u dabagalay ma garan karo waa wiilkaa yare waqtigiiyo jaaniska haysta aqoonyaankaa geesigaa ilaa hadda stiil wuxuu ka sameeyey ma garanayo oo waxaa loo quuqudhi laayahay magaciyo samcadda dahliyaynimada loo quudhi laayahay wuxuu yahayba dadkiisa wuxuu ku qabtaa waxaan ugu baaqayaa beesha uu ka soo jeeday caligeri beesha aadan axmed beesha khaalid abarwaa inay la dareen noqdaan jeneraal cabdimadoobe oo ay tusaan waxa ay tahay colaadu ugana soo baxaan jiidaha haddii uu shiina difaaci lahaa iyo
اوكي ولا لكن سؤالك تعالوا وحيتهاي إن عبد المدوب سو جراد وما أها إن جراد عبد سقرا سو فنن على الجريه سو إسكويد وما حيتن كله إن مدحينا كيجين كنا سو ما هنن أحمد جراد أو آدم هجرة وما حي سببته علادين يان هليه يجوده. إيه أنا سؤالك أبغى أقول معك صنداي شين اللفتر كيسة على حوينا هيتوبي أولين بيادرة. ماي. نجاش جدادا ليدادا شو انت وانا يوم الف يا شوف باكيسا سبحان الله ذلك الرئيس الوزراء حكومه وميل البحر الكشف وميل البطاقه ولا ميا مقاشي مدحوينه ايتوبيا ملك دكتي ماي والله ولا ما مقال مدحوينه ايتوبيا ميلها فرتي ولا ما مقال الدواء شينا انا وانا نجاش جدادا ينادر اوكي مدحوينه سو كلي وانا نجاش جدادا هلكو كياي كور madaxweynaha Itoobiya meesha uu ka yahay baranoonka ayuu kana baranoonka yahay miyaad maqashay Shiina halka xariga ka jiray iyo halka amarayay maba aragba tan iyo sanadkii horeba igu wardambeysay madaxweyne ku xigeenkii la doortay ba ilaa iyo hadda aniga xataa waa yaabanahay waxaan leeyahay madaxweynihii xagu aaday waa aqalka ka soo baxayo waa markuu Cali Ciid soo dhaweeyay waa wore taasaba okay okay wala maanta dagaal baa dhacay dagaalku wuxuu ka dhacay oo korkeeda la sheegayaa laakiin ciidamadii markii oo la soo duqeyay oo xaaladu ay adkaatay hal boqol wiil oo Cabdimadoob jamhadiisa ka tirsan ba galay boqolkii wiil maanta waxa ay sameeyeen xataa 200 oo sano ciidanka reer khaatba ma sameyn karaan nimankii intay jabiyeen bay waxay hub haysteen soo qaateen maxaa biistana ka soo kaxaysteen soo lama oran karo nimankan Cabdimadoob wato hadii dalka iyo dadka lagu aamini lahaa ilaa labada gaatama waa soo xiran lahayn walaa yaa dad dalaya waa lagu fakhbaraya labaran waxa la rabaa qof dhiga shacabka cuna xira iibiya xaraasha maxaa sheegay lugooya baa la rabaa horta qof qorniyo qof wax qabanaya lama rabo okay taas qof dhiga shacabka iibiya oo laayo lugooya oo hadii la xasuuqayo farxo qosla oo lacag yar ku soo qaata la rabaa hadaan la rabin 15 sano markii la xasuuqayay laacna ugu qaadanayay ee gabadhayda lagaynayay mandheero ee wiilkayga la dhageynayay mandheero ee jeelasha lagu xirxirayay iyaga qof yiri war maxaanu ku dhibanay noo sheega wixii la dilay oo inta la xambaaro mandheero lagaynayay oo fiidiyo iyo laga duubayay abara saabke xigeenkii wiilkii raay qayaadeeda ilaa ha gargaareeshi aakhirabe ninkii halkan ku ka bilowday yiri war waxaan wax dulin ina ka ka wiilkii raay lahaa balanti adraa walaasi ha cid wax siisay cid wax u magacowday miya arag maya booski maya dadkani inaan cali firdhiye waa xag jir waa xag jir waa xag jir waa xag jir hadduusan xag jirayn isagu laftarkiisa uusan horgalahayn muxuu horgalada u aruursanaya dadka dhiig iyo dhacaanka usoo shooyay waxaanu ku leenahay horgal baa tahay berin horgal baa tahay saada mar horgal baa tahay haddaan horgalayn horgalada maxaa u aruursanaysa waa soo dagaalameen hadday soo dagaalameen inisay lugeyna yaro dal iyo dadba dabaabiina yaro dhiigayaga lacag ay ku soo qaadanayay oo marka 10 laga dilo 10 laga xiro maalintaan u gaaraadno jeebka inta xoogaa loogu shubo kala fadhiisi odayaashana soo xidhiira ay dhaqanka Itoobiya nala dhaqmayna nala gidaashay horgal weeye haddaan leeyahay Shiinana waa nagaasa gidaada
اوكي نينكن هذا ديق جسود لقوم جعابو وحوها كحجين كي نوح باستمعانه طبعا هلي يدي نفط اللهوري ديق اللهوري دتكو أي ديق بحيين هرجيسو كقيلي هرجيسو كبشالي وقت يدي دقال كوسيد مرة بشي تدواد ميرها سويمي سولما وركر نين صوت دقال ماي وحو يهي أمد باري ديق صور شوي ديعان صور شوي إلهي هادنا شويو أبال كيسي وحالغا ديقاي دي هل بعاد لغو لسي لامار راما قف صوت انت يميد دا عادة يميد ربطان شعب منا لامار راما وحال راما غلق الكاس دالكي يددك إيمين أيه ليه بلود دال دقين أيه شعب كيسا ديق يسود أو داوعي ليقبح أو وحقرد ياقويا لديني ديق جسود ودبعنا كل حجي نوح باس تمعاني دبعنا مركي دتكي سللينا يي أما مدد شن يتمان كسنة كبر نيد قبل هذا صول سنة عين ربها أنت اللي جوه السوق يي دتكي سللينا يي دتكي سلاف دوبي يي جنرال بوها نوح باس تمعانو كل حجي وحنا وقت جي هلكن كي وقت كان ما إيمان لكن بليه يقدم بيه هلكن قصيدة مهربي أيو يمي عبد المدوبي ونفي مال بهوري سهل سهل جمي مجاهد dadkii iyo shacabkiisu ay jecel yihiin ahaa ayaa xilki loo magacaabi lahaa general abdi madobe xafidullah waxaa loo magacaabay deeq geesood oo aaminsan fikirka xagjirnimada ama fikirka argagixisada somaliland kaafi kala dheeri madaxweyne abdulqadir ahmed oo cali oo ka tirso anigu waxaan arkaa dhiiqay lagu halagu gelinay muqaalka si share gareey lay gareey commentina ka bixi ilaahay baa inuu dhaarshi dulbahaante qof aan ahayn ku mooshin gareeynina waa maxay sababta horgalada hadda